Bismillahirrahmanirrahim. Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha badan idilkiina meel walba aad joogtaan si kastaba aad noo daawanaysaan. Halkani waa channelkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doono isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay macquul tahay in gabadha yar ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi loo arko dhaxal sugihiisa. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinteena. geesta kale waxaan isdultaagi doonaa falanqeyn kooban xabad joojin oo 45 maalmood ah isla markaana ku hoos jira waxyaabo aan kor loo sheegin. haddaba qodobkaas oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intaan ku guda jirno haddii Rabbi uu qadaro. qodobadaas ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi uu qadaro. balse intaan u gudagelin marka hore waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro fadlan like noo saar. haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey noola jooganna fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdeena Hoggaan Media. channelka subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee dunida. waa 6 Abriil 2026. magacaygu waa Hashim Adam. ku soo dhawaada mar kale iyo tabinteena. hagaag haddii aan ku horeyno qodobkeena ugu horeeya wararkeena, hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in hadda ay macquul tahay in gabadha da'da yar ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un loo arko dhaxal sugihiisa mustaqbalka. tani waa qiimeyntii ugu xooganeed ee ay hay'addu ilaa iyo hadda ka bixiso kororka meeqaamka siyaasadeed ee gabadhaasi. taas oo ay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay in ay sii wado xukunka qoyska Kim ilaa iyo jiilkii afraad. gabadhaas oo warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ku tilmaanto ilmaha ugu qaalisan ama ilmaha ugu mudan ixtiraamka ee Kim ayaa tan iyo dabayaaqadii 2022 la arkayay iyadoo aabaheeda la socota munaasabado waaweyn oo heer qaran ah ay u raacdo. arrintaasi waxay dhalisay mala awaal iyo hadalheen caalami ah oo sheegaya in si tartiib ah loogu diyaarinayo in ay noqoto hogaamiyaha mustaqbalka ee dalkaasi. haddaba warbixin ay albaabada u xiran yihiin oo lagu qabtay baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed, agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Lee Jong-seok ayaa sheegay in gabadha loo tixgelin karo bedelka ama dhaxal sugaha Kim Jong Un. isagoo ka jawaabaya su'aalo ay xildhibaanadu ku weydiiyeen heerka ay taagan tahay siyaasadda gudaha ee Kuuriyada Waqooyi. sida uu sheegay xildhibaan Lee Seong-kwin oo ka mid ahaa dadka kulankaasi ka qayb galay. haddaba agaasimuhu wuxuu arrintaasi ku saleynayay xog ay hay'addu ku tilmaantay sirdoon la isku haleyn karo. markii la weydiiyay suurtagalnimada ah in ay arintani ka falceliso walaasha Kim Yo Jong lagu magacaabo oo muddo dheer loo arkayay qofka labaad ee ugu awoodda badan maamulka Waqooyiga Kuuriya. haddaba agaasimaha sirdoonka wuxuu sheegay in aysan lahayn awood muuqata oo go'aan qaadasho leh. hadalkaasna waxaa warbaahinta u gudbiyay xildhibaan Lee kadib kulanka. dhanka kale qiimeynta cusub ee hay'adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxay ku adkeed ama ay ka adkeed kuwii hore ee ay bixisay horaantii 2024. haddaba hay'addu waxay markii ugu horeysay si rasmi ah u sheegtay in gabadhaasi ay u badan tahay in ay noqoto dhaxal sugaha aabaheeda. taas oo ahayd qiimeyntii ugu horeysay oo tilmaamaysa in si dhab ah loogu diyaarinayo hogaaminta mustaqbalka ee dalkaasi. bishii Febraayo ee sanadkan hay'addu waxay sidoo kale sheegtay in ay u aragto in gabadha ay aad ugu dhowdahay in si rasmi ah loogu asteeyo hogaamiyaha mustaqbalka ee dalkaasi. si kastaba ha ahaatee falanqeeyaal qaar ayaa diidan ama shaki gelinaya qiimeynta. waxa ay ku doodayaan in bulshada Kuuriyada Waqooyi ay si weyn ugu janjeerto ragga hogaaminta, taas oo laga yaabo baa la yiri in ay adkaato in si sahlan loo aqbalo hogaamiye dumar ah.
haddaba sidoo kale waxa ay tilmaameen in Kim Jong Un oo 42 jir ah uu weli aad u da'yar yahay in uu si rasmi ah ugu magacaabo dhaxal suge maadaama tallaabo noocaas ahi mararka qaar wiiqi karto gacanta uu ku hayo awoodda. gabadha la sheegay in ay tahay dhaxal sugaha waxaa lagu magacaabaa Kim Joo Ae waxaana lagu qiyaasayaa in ay jirto qiyaastii 13 sano. hase yeeshee warbaahinta rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi weli si cad ah uma aysan shaacinin magaca iyo xogaha gaarka ee nolosheeda. magaca Kim Joo Ae waxa ay ku caanbaxday war uu sheegay ciyaaryahankii hore ee kubadda kolayga Mareykanka Dennis Rodman kaas oo xusuustay in gacanta uu ku qaaday gabadha yar oo uu sheegay in ay tahay gabadha Kim Jong Un intii uu booqasho ku joogay magaalada Pyongyang sanadkii 2013. dalka Kuuriyada Waqooyi oo la aasaasay 1948 waxaa si isdaba joog ah u maamulayay rag ka tirsan qoyska Kim Jong Un wuxuuna xukunka la wareegay dabyaqadii 2011 kadib geeridii aabihii Kim Jong Il. Kim Jong Il isagana wuxuu xukunka u qabtay kadib markii aabihii iyo aasaasihii dalka Kim Il Sung uu dhintay sanadkii 1994. muuqaalo dhawaan lagu arkay gabadha ayaa muujinaya iyadoo si firfircoon uga qayb qaadanayso howlo military, waxaana ka mid ahaa iyadoo taangi wadata xilli uu socday tababar ciidan oo aabaheeda kormeerayay, iyo sidoo kale iyadoo bastoolado la ridaya intii lagu guda jiray booqasho ay ku taagneed ama ay ku tageen warshada soo saarta hubka fudud. intii lagu guda jiray warbixintii Isniinta hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in maamulka Kuuriyada Waqooyi uu u muuqdo in uu si ula kac ah u abaabulayo dhacdooyin noocaas ahi si loo muujiyo baaliyiri awoodeeda military, isla markaana looga saaro shakiga ku saabsan in haweeney hogaamiye noqon karto. hadalkaasna waxaa warbaahinta u gudbiyay xildhibaan Lee. xildhibaan kale oo kulanka ka qayb galay Park Swan lagu magacaabo ayaa isaguna sheegay hadallo la mid ah qiimeynta hay'adda sirdoonka ee ku saabsan mustaqbalka ama muuqaalka military ee gabadha iyo doorka sii kordhaya ee ay ka muuqato siyaasadda dalka. hagaag muuqaal la sheegay kaas oo muujinaya hogaamiyaha sare ee Iran Mujtaba Khamenei ayaa la sheegay isagoo ku sugan xarunta talis weyn oo ku yaala gudaha Iran. haddaba fiidiyogan ayaa markii ugu horeysay lagu faafiyay baraha bulshada ee X horey loogu yaqiinay Twitter, iyadoo oo la soo dhigay account la yiraahdo GB Express. qoraalka la socda fiidiyogaas wuxuu ahaa sidan: Iran waxa ay soo saartay fiidiyo cusub oo markii ugu horeysay muujinaya Mujtaba Khamenei oo lagu tilmaamay hogaamiyaha sare ee Iran isaga oo u socda qolka lagu hago howlgallada militariga. haddaba waxaa la arkayay sawir weyn oo reactorka nuclearka Dimon. si kastaba ha ahaatee su'aal weyn ayaa laga keenay saxnaanta fiidiyogan. falanqeyn lagu sameeyay muuqaalkan oo lagu daawacay bogga Hive Moderation ayaa tilmaantay in ay jiraan calaamado muujinaya in fiidiyowga uu u badan yahay mid si farsamo ahaan ah loo farsameeyay. kaaliyaha sirdoonka macmalka ee Google iyo Gemini ayaa isna qiimeyntaasi ku sheegay qaar ka mid ah sawirada fiidiyowga dhexdiisa waxaa ka muuqda khaladaad muuqaal ah gaar ahaan dhinaca iftiinka iyo qoraalada ka muuqda shaashadaha. iswaafaq la'aanta muuqaalka ahi waxaa ka mid noqon kara astaamaha lagu garto fiidiyowga oo lagu sameeyo sirdoonka macmalka ah ama kuwa si digital ah loo bedelo. tixraaca Dimon oo dhaliilay mala-awaal cusub. waxyaabaha ugu soo jiidashada badan ee ka dhex muuqda fiidiyowga waxaa ka mid ah shaashad muujinaysa isku duwayaal la rumaysan yahay in ay tilmaamayaan xarunta nuclearka Dimona ee Israa'iil. arrintan ayaa sii kordhisay baaliyiri hadalhayn iyo mala-awaal ku xeeran fiidiyowga. warar soo baxay bishii Maarso ayaa horey u sheegay in dhaqdhaqaaqyo gantaalo laga arkay agagarka Dimona, taas oo keentay in hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomiga
ay si dhow ula socoto xaaladda halkaasi ay ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto caddeyn rasmi ah oo xaqiijinaysa in fiidiyowgaasi dhab ahaantii muujinayo Mujtaba Khamenei. Sidaa darteed, fiidiyowga weli wuxuu ku jiraa marxalad baaritaan iyo hubin xaqiiqo ah, iyadoo saxnimadiisa aan si buuxda loo xaqiijin. haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeena. fadlan muuqaalka hanaga hilmaame like noo saar oo la wadaag asxaabtaada si uu meel dheer u gaaro. tan iyo inta aan tabinteena xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah.